علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyay calansida media xog xasaasi ah maxkamadda sare ee dalka oo go'aanka gaartay kiiska dilaaga qosla Fahad Yasin Haaji Daahir isla markaasina dhagta dhiga u dartay Fahad Yasin waa lagu goobtay rajadii u dambeysana maanta ayay kasoo xirmatay hooyo qaali oo in muddo ah oo inaysay isla markaasina dhahaysay gabadheeda ayay dileen ragaasi ayaa iminka ducadeedii aqbal noqotay Fahad Yasin dirbi kasta ayuu madaxa ku garaacay laakiin meeshii ugu dambeysay way kasoo xirmatay xillibaanimo iska dhaafe asiga ayaa maxkamad mutaysan doono maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa go'aan lama filaan ah oo ay qaadatay ku diiday qaadistii dacwada kiiska kursiga la xayiray ee Fahad Yasin Haaji Daahir ee Hob Eber 86 oo meesha ka saartay rajadii ugu dambeysay ee Fahad Yasin maxkamadda sare ayaa go'aankeeda sabab uga dhigtay in aanay awood u lahayn ka garnaqida cabashooyinka ka dhashay go'aanada maamul ee doorashada dadban ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya waxayna aqbashay hor istaaga xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda oo matalayay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal xafiiska ayaa doodii shalay ee maxkamadda ay qabatay ku dooday in maxkamadda sare aanay awood u lahayn ka garnaqida cabashooyinka la xiriira doorashada dadban ee baarlamaanka 11aad taasi oo maxkamadda ay ku raacday go'aankan waxaa saxiixay saddexda garsoore ee dacwadani dhageystay kuwaasi oo kala ah guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed iyo garsoore Cabdul Casiis Maxamed Yuusuf iyo garsoore Saalax Sheikh Ibrahim Diblaawe Fahad Yasin Haaji Daahir oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka ee Farmaajo horeyna u soo noqday agaasimaha hay'adda sirdoonka ayaa kursigaasi loogu doortay 20kii bishii Febraayo ee sanadkani magaalada Baladweyne si kastaba waxaa doorashadiisa ku gacan seeray guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo sheegay in aan la marin habraacyadii doorashada u degsanaa taasina waxay abuurtay jahwareer iyo khilaaf cusub waxayna markii dambe uu Fahad Yasin dacwad u gudbiyey maxkamadda sare go'aankan ayaa imaanaya xilli loo filayay in maxkamadda sare ay soo saarto go'aan ay ku fasaxayso kursiga Fahad Yasin iyada oo la rumaysnaa in guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf uu aad ugu dhowaa madaxweynihii hore Soomaaliya iyo Fahad Yasin arrintani ayaa dabar jab weyn ku ah Fahad Yasin waxayna tani soo xirtay albaabkii ugu dambeeyay ee uu ku noqon lahaa xildhibaan manacada wadada xigta ee uu qaadi doono go'aanka maxkamadda oo 4 qodob ahaa ayaa u dhignaa sida tan 1 waxa ay diiday arjiga cabashada sumadeedu tahay ee som 17/2020 ku taariikhaysan eber 7/4/2020 ee lidka ku ah go'aanka guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ee sumadeedu tahay fiid 2017/2020 ku taariikhaysan 17/2020 iyo midka aan sumadda lahayn ee ku taariikhaysan eber 6/4/2020 laba waxa ay aqbashay hor istaaga xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda oo matalaya guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ee ah in aan maxkamadda sare awood u lahayn ka gaarida cabashooyinka la xiriira doorashada dadban ee baarlamaanka 11aad saddex waxa ay go'aamisay in aanay maxkamadda sare ee dalku awood u lahayn ka garnaqida cabashooyinka ka dhashay go'aanada maamul ee doorashada dadban ee baarlamaanka 11aad afar waxa ay xirtay gal dacwadeedka sumadiisu tahay ma'sa hal labo 2020-ka Fahad Yasin Haaji Daahir ciil iyo calool xumo ayay maanta filla Soomaaliya kula dhex jiraan asiga iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun waxaan leenahay abwaan bedel abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ilaahay naxariisii jannada ka waraabiyo runtii waa geeri xanuun badan oo ummada Soomaaliyeed guud ahaan wada saameysay guri kasta oo ku Soomaali ah meel kasta uu joogo guri laga dareemay xalay geerida abwaan bedel runtii waxaan leenahay ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo gacan ka xaq daran baa dishay xilli bil rabalaana oo Soomaana oo saaima oo masaajid beedka ilaahay uu ku jiray ayaa lagu dilay waxaan leenahay naxariisii jannada Allah ka waraabiyo runtii qofkii beedka ilaahay ka xishoon waayay oo beedka ilaahay qof Soomaan oo saaima ugu galay aakhiri adduun midna xuma yaalaan runtii waa geeri aad u xanuun badan waana ka tacsiinaynaa ehelka iyo qaraabada ummada Soomaaliyeed oo ka tacsiinaynaa laakiin waxaan cadeynaynaa abwaan bedel gacantii dishay haddii Ilaahay raali ka noqdo in lagu tagi doono Ilaahay idinkiis waqti dhow raadan haynaa xogaan haynaa information haynaa waana ku tagi doonaa waxaan u sheegaynaa
عدي قعنت هاجي ستين سنة نجا رومان دونين نجا هويان دونين نجا نهارسند دون هذيل الرحلة كنا نقول إن شاء الله تعالى قلت كي قلنا أنا قولي دونه عد كستاي النقطة ملك كستاي نلاقي شنا أنا كهاري دون إلهي دنك سديلا هذا هذي آمن سيهين معلن كستا قف كبلشيدا صوم مال معناها أولى إن أنت اللي تدلو الإسكاس يحضو إن الله سيحن دون نبلا غادنا إن شاء الله هذيل هذا الله أنه حريستو أبوان بدل شامع هسي وقريودي أصغى أصمان مالين رمضان ولي أن أفرين وحان إلهي رجيني إنو قبرك أوا سعيه سمري إيمان وكسي دمان إنتي وكا قريودي رنتي وحاو إقري آدو حانو بدان ودمان تيانا تابطي ودار كيسا معنى هددك شعورتو دا يدرين كودا قفل بو حلم رويسيني هاي أبوان كيوينا ومد صماليات كبحي الله أنه حريستو سمري إيمان الله أنك ودسيه إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون كل شيء هالك إلا وجه الله ضمانتنا ولا ضمانتنا إلى حقيبة كيمان إلى حقيبة أنقنينا تذكر ضموا ضمانتنا إلى موجي غفكر صهارة ملهن والكي لبدل جامع حرسي كعنق حقدر بادي شيء بالرمضان الصوم سادك صباحي مغرب ما كسور إيمان ضمانتنا نقصي ضمان ومضو الصوم مالي ضم بيوكل إنتي قوسهن نجمع دمنين مركا ضمانه حالنا ومضو مالي وضماي ولا ليالو والكي نصور إيمان نقصيه isaa maanta faa'iido qabo oo meel loo waaday oo aan la dheeleynahay jannada galabo insha Allah ta'ala kuwi dilay iyo kuwi ka dambeeyay ay ka macnaha maanta hoogi halaag ay ka macnaha ee u dambeeyaan markuu xalayna walaalkayna Ilaahay u naxariisto waxa lagu dilay ma naqaano wax dilay ma naqaano sawir iman maanta ay naga siiyo insha Allah ta'ala maanin bal xisaabtan doona Ilaahay dilay listaag doona salaada mustaqinka maanta sabay suuq doona xisaabta insha Allah ta'ala assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh marka hore بدل جامع عرسي الله هون حرستو وانك تعسين هيا اهل كيو كتغينا سمرية ايمان الله قسيو ومد اسلام كانا لما انتد وحالا وحيا قانو اسلامنا ادي لايك ديقا هيا وحنك عطسان هيا انا اسو تعسيين انا لله وانا اله راجعون ما انت هل كان وحان اسقرا او سمين انا نبدون كاني نبدون بدل إن رنتي إلهي بامرنتا نقولي با أو أدونك كنول كونك جوعي وحق يريدو وأنا لا دمانة يا وأنا لا دمان دونا وأنا لا دمان جري وحالنا هاي أمد الصوماليات هي جارهان إهلديس قرابة إيو إهل كيو كبر حيبة وحالنا هاي سامري إيمان الله يدين كسيو سامري إيمان الله ينقصيو استعانا نحرس جن الله كورابيو قداشين الله إنما في دمائيو ان حقيقي ان وحيلتها ما انت بدلوه بحي ان نولي بان الطريق الهي او تلقل اي حقها ام بمريا طريق ام بمري طريق كلا او كبدلن او مري مجيران ان وحاوي سببته اي اجشو انغا ام با ام غبخين اي روح ولي با وخي ميشي او كبخايو يا وخو مراي او كبخايو وا وخ قران او الهي حقيسه كا قران ويه ان ما انت وا بل ربلان او رنتي اد ياد او فضلي بدن اسغا او صومان أو مغرب مساجد كتو كذي أيام مساجد كده حديثي ريد مساجد كأيو أيو كورنتي وحاله أنا جعانك حق درب بعد الشيء إن لله وإنا إليه راجعون إن حارسي جنا الله كورابيو قداش إن الله إنما في دمايو إن أنتي وكتجينا وحن ودعاء إن إلهي إنه سمير جميل أو خير قبى أو سيو إن جودهان ومضى صوماليا إن وحاله أنا هاي damaan cid kasto oo taqaana bedel waxaan isleenahay maanta nin runtii muxtarifa oo aqoon weyn loo lahaabo aha ee runtii ruux ma aragtay ama wuxuu dhibsaday oo sheegay ama wuxuu ku farxay sheegay maanta qabriga uu jiraa waxaan leenahay loo soo wada duceeyo nin waliba isaga maanta ma aragtay ruux dariiqaas la maraya waxaan leenahay samiriya iimaan allah nagu irsaaqo samiriya iimaan allah nagu irsaaqo samiriya iimaan allah nagu irsaaqo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un een dhamaanteen waxaan isaga tacsiinaynaa tacsida iyo geeridan xadinta leh ee umada Soomaaliyeed indheeda maalin walba ruux noocaas ah lagu xareynayo waxaan leenahay waa uun ma aragtay waxaan inagu sabab aan u nahay umada Soomaaliyeed ay sabab u tahay weeye gadaashina Allah inama fidmeeyo inagaana samir iman Allah inagu irsaaqo isagaana naxariis jannada ka waraabiyo Ilaahay waxaan oga baryaynaa inuu naxariis jannada ka waraabiyo oo ma aragtay qowlka san ilaahay oo waafajiyan ilaahay oo gabariyayna bil rabadlan oo fadli badan boo dhintay ee runtii waxaan isleeyahay xaqiisi iyo dariiq waqti la dhinto iyo saacad la dhinto saacadii
ugu khayrka badneyd baa lagu tilmaami kara maxaa yeelay nin helo salaada oo helo cibaada oo qalbigiisa iyo qulubtiisa ba xaaran yihiin buu aha isagoo Soomaan oo dar Ilaahay masajid ugu tukaday oo ducaystay ayaa masajidka dhexdiisa hadana sababta ku heshay haddana waxaan leenahay waa insha Allah waxaan arjeynaynaa janaaysada oo maanta helayna dadku ma wada helin mana wada heli karaan marka waxaan leenahay walaalkeen bedel Allah uu naxariisto walaalkeen dib bedel Allah uu naxariisto inagana gadaashi Allah inama fidmeeyo halkan waxaanu ku aasnay walaalka iyo marxuumkii xaqudirirka ahaa saaxiib iimaanka ahaa wadaniga ahaa bedel Jaamac Xirsi oo si kadis ah ajashiisii ay u timi niman dhagar qabayaalana ay dileen waxaan filayaa ninkan nasiib badan ma uu jiraan u malaynaya bishii Ramadaan isagoo beydkii Ilaahay ka soo baxay oo dhowr xabo timir afka soo gashaday Ilaahayna la soo munaajooday ayay albaabka u istaageen marka dad badan baa hortii dhintay isaguna wuu dhintay anaguna waa dhimanayna Soomaalidu waxay tirahaa balaayo laba qada iyo bakayla talaabsan iyo baqal ilmo wadata midna lama arag bedel cidna beerka muusan gelin guri reer leeyahay ma weerarin gabar Soomaaliyeed kuma xad gudbin xaq nin leeyahay muusan qaadan wuxuu ka hadlayay Muxsin buu ahaa dalka Soomaaliya ummada ku nool ee 30 milyan lagu qiyaaso markii la isu geeyo dantooda iyo wanaagoodu ka hadlay laakiin dibka jira qaacida waxay tiraa man dakhala baytu suula yaslim dibka jira wuxuu yahay ninkii wanaaga ka hadla oo ummada wax u sheega yacnaha ma aragtay lama ogolo dadku ka dheeraada lileh wanaagaan la ogoleyn nin walbana waa dhiman haya khayru khalqillaahi baa ka tagay tan meesha hadda aan taaganahay dad baan ku taaganahay qabuurahooda dunyada waa sidaa marka waxaan leenahay Ilaahay uu naxariisto wada shahiid uu ku dhintay inkastoo shahiidu ay fara badan tahay shahiid buu ku dhintay dadkii uu ka tagay wax bara kale Allah ka dhigo annagana gadaashi Ilaahay nama fidnayo Soomaaliya caqabad baa dul saaran caqabada dul saaranna Allah ka dulqaado Soomaaliya caqabad baa haysata caqabad culus ah aad u culus ah aad u culus ah oo yacnaha qaswatul fikr xitaa dhaaftay baa saaran marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa marxuumka walaalka ayaan Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo ahlu jannu ahaa Ilaahay inuu kitaabkiisa midigta ka siiyo masaalkii soo kala markaan nahay Ilaahay noo naxariisto caqabada Soomaaliya haysatana Ilaahay inuu naga dulqaado kulle Ilaahay nama dulmin qolo waliba waxa ay kasbata way ilaada wixii anagu aan kasbanay quraanka waxaa ku jirta aayad oranaysa wadlaraba Allahu mathalan kaanat qaryatan aaminatan mudma'innatan يأتي رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الخوف والجوع